masha Allah tabaaraka raxmaan sidana ay noogu soo baxday runtii quruxda badan ee aad arkaysan rootini maanta masha Allah softi iyo jileeca yani lagama sheekeyn karo inaad ku jeedaan ayaan rajaynayaa masha Allah tabaaraka raxmaan rootideenii ama casharyaheenii ama casharyeenii maanta aynu soo samaysanay waa tan masha Allah tabaaraka raxmaan quruxdeeda casaankaasi siintii siday soo baxday waad arkaysaan wallaahi soofti jilicsan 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 weeyaan weyna yar kulushahay in yar rasmkan kasoo saaray in yar ka hor ofinka mahadcelinaya ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyay maanta inaan videogan idin soo duubo insha allahu tacaala idinku soo gaaro barwaaqo iyo caafimaad بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان تين ونذي وذا السلام يا مير والبوة تافا عالم كتشوكتان كسو دوا ذا چنل كيغا ورد نورا چنل مركو بادي مر لبادي مر استحاد بوان كسو دوين يا مانتا وحن ذي ون وذا عمار باينا ندي لو داغو إن شاء الله تعالى رودي انو دحك لين دونو انو دحك لين دونو إن شاء الله دقات halka waxaan ku haysanaa caano aanan ku haysanaa ama liquid ama powder kulba kaad haysato tan waa khamiiriso wax weyaan hal qaado iyo qaado labaad laba qaado oo khamiirisa weyaan insha allah waxaan kale kusoo darayaa qaado laba mid oo laba malqacadood oo sonkor ah insha allah intaasan shan daqiiqo sugaynaa biidni raxmaan markaynu sugno ayaan isku soo noqonaynaa maasha allah aftarshleen shan daqiiqo kadib sidan buu inoogu soo baxay yar inoo soo yaro baxay shan daqiiqo ayaynu waxaynu ku darsanaynaa insha allahu tacaala daqiiqdii qiyaasta markaa aad haysato hadda koobkan ayaan ku qiyaasayaa anigu sorry koobkan ayaan ku qiyaasayaa daqiiqda laba saddex intan ayaanu eegaynaa insha allah ku darsanaynaa saliid saliid saytuun ama saliida guriga markaa ku taala insha allah cabirkaada intan ayaynu isku xesheynaa insha allahu tacaala taqriiban waxaynu ku shubnay afar koob oo daqiiq ah waxaan kusoo darayaa baking powder halkiis ama hal xabadayar darayna insha allah waxaan wadaa inuu naga yaro jilicsan yahay daqiiq waanu ku yara kordhiyeyna kadibna bismi illahi raxmaan raxiim waynu xesheyna sidan ayuuna ugu diyaarsan yahay insha allah aynu kusoo xeshanay wax yar oo saliida ayaynu gacanteyna kaga reebaynaa wax yar oo aan naf lahayn mar kale ayaan ku leeyahay soo dhowow waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo inaad soo booqato channelkayga channelkan aad daawanaysaa waa warda nuura channel sidaas ayaynu saacad kusoo dhigi doonaa insha allahu tacaala saacad kadib ayaan isku soo noqonaynaa oo waxaynu diyaarsanaynaa insha allah duqadii aynu ku samaysanayn aynu dhex gelinaynay roodida maanta inoo diyaarsanaan rabno in aan samayno ilaahay haddii u raalli ka noqdo meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan waana idin soo dhaweynayaa kala dhiirigelinta idinka ayinbar insha allah idinka rajaynayaa wixii qaldanna nasaxdaan oo inaan dhiirigelisaan oo komitiga noogu reebtaan biidni raxmaan bacdaasan afka kaga xidhaynaa waynu sugaynaa muddo saacad ah insha allah marba markuu ka dambeeyo oo uu faxo ayuu ka qurux badan yahay roodida wayna yacnii noqotaa soft jilicsan oo si wanaagsanna usoo kacda insha allah bacdaas ayaynu afka kaga daboolnay
وينو سوينا انتو انو صوفا حيو قدمنو حمي ديار سننا صوص كينا انو تقطع انو احكا شامينو ان شاء الله تعالى وغطن تقطي بسم الله تقطي تقطن مركا عن رضقني وحا ان قطري اختر اما بس كا جرين كا ayaan ayaan ku daray adigu wallahi waan ku yara badiyay dhowr mid ayaan ku soo riday waxa kale ku jirta laba mid oo barbarooni ah also waxa ku jira toon iyo kamsar yani markaan video ga saa ku wadeen in xawaashada ku darsanayno yani sidaydan u dareemin inaan ka ilownay in toonti iyo kamsarti oo important waa inta walba oo aynu sameysano intaas ayaan qalajinayna insha Allah marka aynu qalajino ayaynu soo shidayna istabiska xiga insha Allah taala channel kana daawanaysa waa Warda Nuura channel waa ku mahadsan tahay mar kale daawashadaada waxaynu ku daraynaa milix sidoo kale waxaanu ku dareynaa soya sauce ayaanu ku dareynaa oo runtii aad dadan iyo udgoon basiya intada lagu daraa qiyaasta hadda yani marka aad adigu aad qiyaasanayso hadda hilibkan waxa weeyaan nis kilo waa nis kilo hilib ah hilibkan aan ka sameynayaa waa hilib geel hilib adu waa ka samaysan kartaa laakiin anu hadda waxaan ka sameynayaa hilib geel وانا فريش تدور كتان ووح فريش كمو صابحين وفريش كاكو اللي بيه يرأيو دالي ميا بيه هسينو كاقالة شنينا إن شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن بيه هو نكسو قالة شنين وحيجا حسوسين سيدا هرابا يدنكو شاقيها الكوحا عنكو صور القي هيلو كان الاستعمالنا وهيلو كيل waxa ku jira akhtar oo ku soo sheeday aan ku sheetay iyo barbarooni kamsar iyo toon igu dhex jira halkan oo ma sha Allah carftiisa aad yaabayso waxan kale oo aan ku soo daray hal xabo oo karoota hal xabo oo karoota baan isticmaalay soup machine kam kan ku sameeyay oo straight iga soo baxo marka qofkii aan jecleyni inta badan day sweet ba ku jiro yar macaan ba ku jira karadka marka waa iska dhaafi kartaa intada maanta aynu samaynaynaa runtii waa cunto aad u fudud special caruurta ay aad u jecel yihiin ama nus saacaha xiliyada iskuulka ama xiliyada guriga la fadhiyo marti casariyo kale casho fudud oo kale ku noqon kartaa marka waa kaas intaasoo shay ayuu ka kooban yahay hilibkan in qadabka inoo saarani hilibku waa hilib geel ari waa hadda haysatid waad isticmaali kartaa laakiin duqada aanu waxaan ku yara jecelahay geela anyway waxaan ku shubaynaa saliidii waxaan ku shubaynaa insha Allah ku shubnay waxaan kala ku shubaynaa basal ayaan ku soo shubaynaa waxaan kala ku dareynaa huruud in yar oo huruud ah meel dheer waxaan kala ku soo dareynaa xawaash kan li sheegay toonti iyo kamsarti hore ayay ugu jirtay marka ma sha Allah igoonkiisa iyo carftiisa lagama sheekeyn karo intana yana in yar dabka isku saarayna kadibna saasin kaga soo qaadanayna maadaama ofinta gelinayno ma sha Allah tabaarik arraxmaan quruxdeeda waad u jeedaa saliidda kumaan badin saaba u jeedaanba kumaan badin saliidda caafimaadkana uma fiicna laydhaa inta badan marka waynu iska yareynaynaa waxyaaba aynu yareynaynaa ayaa ka mid tahay sonkorta saliidda iyo milixda oo naftayda iyo tiina baan u sheegaya insha Allah iyo macaanka intaasba aad buu noogu daran yahay insha Allah channelka waxaan soo gelin doonaa oon jecelay inaan soo geliyo sida title kaba ku qoran youtube-kayga Warda Nuura channel
بيوتيه يا قوس قرحينته يا الله صل على محمد يا ساعتينته يعني قفكو ضد باكر بروت تشعل ضد واحد ضد واحد تشعل من عاتده كل انا ضدك فاتك تاجر ميهي مره ان شاء الله تعالى بريدينك ايا ايسو كوميد جرين دونا ان تشعشين ان ييسو غريو وحيابها الله يسكو عاتيه او فائده له او انا صوتي تشاغني بان الرحمن سيدان ايو انو قد يارسن يهي وحن دحك شلنا رودي ديني ان شاء الله سعد وناكسن وانا ندين مهد علينا يا نمر والبا منان تايدن كايسكالة الهي كسكر ما شاء الله سكسو نقض وناكسن وكان سوسكيني يو دقاتيني وان صوت يارسني وان وينو تيار ما شاء الله سيدان ايو نوغسو سيدين دونيني ايو نوغضي بسم الله ما شاء الله هو تشيتان ما شاء الله تبارك الرحمن سلامين قصود يارينينا إن شاء الله وحين أتشر شرينا سيدا سينو قوينينا وحين صورت ديغينا بإذن الرحمن الله سعد ونكسن داوشة ونكسن الحمد لله رب العالمين إلهي من مهد علينا مر والبا إنو نمعي ونمعوين كيسة كلا دوان النسيي إنو سورة قليي إنو ما تفيريو من دوبو إذن كانوا ويدن كسو قعدو برواقي عافما إن شاء الله سيدنا ينكو صور دمايسترينا ما شاء الله من صور دمايسترينا إن أفرتيني كوبة دقيقة ها أن سوحة شاني وحا أي نو نقطي لبي يلواتن حبو إن شاء الله بركاس سدام أينو وكان سدام أينو كوكا لبحين أينا استري بنو كرابحين أينا إن شاء الله توس أينو كرابحين أينا سوري ونسكا قادناي روتي دي كالي ساسي نوس كالبحينينا ساسي نو كالبحينينا بلع وما كالبحين دونا أرر كاسو إن شاء الله كتب نوح نسمعينينا دقاتيني إنو ديار سنيد أيينو قصو شوينا cheese ma haysto laakiin hadda masalada cheese haysto waad isticmaali kartaa oo marka saas oo kala aad qadow mariso ayuun baad dusha ka sii saaraysaa kadibna waad afkad ka dabooleysaa insha Allah annu tayni naga yara tagi sorry saasaynu soo dabooleyna سليد من مرين حق هوسر مركا ما عليش وحير أي نتايل نغيرا قلقب سنيو حلقا وحينا وغد يارسن سيحنيين استعمالينا وين كسو درني السليد هي وحير أو دقيقة مركا ينو سنو رمينا وإن شاء الله حبت الروتقا بوحي نصاري دونا سنحيقا ما شاء الله ساسين حبت الغوام نقصو سمينينا توصيينو كالبحينينا سير روتي ورقو حفظين عبو نقطو إن شاء الله مثل سيدي يقوم بين دقاتي أوسو شوينا دقاتي بين كسو درناي حرجيني إنا إنا تجابين دونتان إنتي إنا تقانا وابا تقانا إنتي إنا كاله إن أسو تجابي ساوال هذا تشيس تشعش هاي أما أو مركا كوي يالو فاندا مود استعمالي كارتا سو تجابي إن شاء الله وكما تيغا نوغو صوري
halkaas ayaynu ku soo wada dhammaystiraynaa insha allah, si aanu fiidiyogu inoogu dheeraanin. ما شاء الله سيدنا ايه كسوة وذا دميني وحي نوقع دي طبعا حبو سنحيجي ان اوفن كجريني ني هل كان وحي نوقع جرى هل حبو او كن اما بيض يم القاع عانا بوردرا انت هسوي نسكو قصينا كدو نبدو كمرينا waxa inooga dhigayo inaga saacidayaa beerkayga iyo caanuhu in dusha qurux ay nooga noqoto oo brown yaro oo qurux badan oo bunni yaro qurux badan ay nooga noqoto insha allah. iyo qaadi caana ahayd kadibna waxaan dusha ka sii saarayna insha allahu sisin ayaynu ka saarayna insha allah soo tijaabiya caruurta u sameeya casho fudud ka dhigta qofkiiba haduu xabad cuno alxamdulilah maasha allah weeyaan waxyaaba badan oo nafaqalana waynu ku darnay xabada sawdada xabad baraka soo lama odhan jirin haddaad haysato dusha waad kaga dari kartaa ani waan jecelahay udgoonkeeda waana barako iyo wallahi qurux nooga samaysa iyo dhadhan tastiyar nooga samaysa. Sidan ayaynu noogu diyaarsanayn ufinka ku gelinaynaa insha allah sisintana saasaynu dusha wax yar ugaga daraynaa. Haddaad markaa sisin haysanin xabad sawdo waa ku bedelan kartaa, haddiiad haysatana fadlilahi alxamdu waad isticmaali kartaa. Hadhow in qurux inaga caawiyo wakaas saasaynu ku gelinaynaa insha allah la socod wanaagsan. Waana idiin mahad celinayaa daawashadiina. Fadlan channelkeena aad daawanaysaan waa Warda Nuura channel. Waxa aan jeclaysan lahaa oo aan aad u jeclahay inaan subscribe aad ii saartaan oo na soo dhaweysaan like aad ii saartaan. Haddaa hore noola sii joogtan aad like saartaan. Haddaa nagu soo cusub tihiin oo idan la daawan oo idan kasii bixin oo subscribe saartaan biidna raxmaan. Maasha allah tabaaraka raxmaan, sidan ayay noogu soo baxday runtii quruxda badan le ee aada arkaysaan rootideenii maanta. Maasha allah isooftiga iyo jileeca yacnii lagama sheekeyn karo. Inaad ujeedaan ayaan rajaynayaa. Maasha allah tabaaraka raxmaan, rootideenii ama casaryaheenii ama cashadeenii maanta aynu soo samaysanay waa tan. Maasha allah tabaaraka raxmaan, quruxdeeda casaanka sisintii siday soo baxday waad arkaysaan wallaahi soofti jilicsan weeyaan. Weyna yar kulushahay in yar markaas imkaan kasoo saaray in yar ka hor ofinka. Awalan waxaan u mahad celinayaa ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyay maanta inaan fiidiyogan idiin soo duubo. Insha allahu tacaala idinku soo gaadho barwaaqo iyo caafimaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaantiin meel walba daafaha caalamka ka joogtaan. Daawashadiina ayaan idinku mahad celinayaa iyo dhiirigelintiina iyo inay ila soo xidhiidhaan. Intiina ila soo xidhiidhay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaa jirtay asxaab ila soo xidhiidhay oo iweydiinaysay in aan sameeyo classes ama aan macalimad ahay. Ma ihi macalimad, welina maskaxdeeda kumay soo dhicin. Waxa yaryar is idhaahdo wallaahi waxaan yar ma arma dadka uga faa'iideysaaba ayuun baan idinla soo sheergalaya. Insha allah hadday igu soo dhacdo in aan noqdo macalimad waan idinla soo wadaagi doonaa biidni raxmaan.
وردين مهد علينا يا شنن كينن عاد حتى داوني سوا ورد نورة شنن فضلا شنن الكاسر سكراب صار إن جنبلا الكنفرة سيمر والبما داركتي وحن سوق لنا وكوسا دعاء وكحسوسية وارن هاد سنتين سدا النهار دع إن برنامج كحجي سهرة عن دين كوسا شيري إن مركه هرا يوتيوب كان عن فري وحوها إن عن انتظا وحيابها يررن سلي هي والله ويحب لقى في ذكرى إن عن دلسو وذيبو يدلسو وذابو إيو أو انتوين كسبيشال ففض أو عن بريس كإيو باستا إيو يعني هيلب كيو حياة بها سوني كدالني إنك استوى إنك إذا لو حي نقص فول ده مهم تين أن هيلب ير أن يعني نوصل بليه حتى أنا وحياة بها عن شعلة استين دي سوق ليه حياة بها الرفض سيمبل كأ أين أنا مرول بقى أين أنا بريسيا باستا أم دولت حق يعني إن شاء الله أو كتشول بقى أو صومال لا ده هاي دل يدي بتبلغ استعماله مركا إن سات هاي تلقي جابك هو قرن يوتيوب كيجا واحد شرت إنن قري إن كوكين كا يو بيوتي جبا إن شاء الله تعالى أي تلاذة إذا تهاي أما هدف كي جتينا سوق ليه وحيابها مارك تي أنسي وحن أيا وحلقة فائدية إن شاء الله دوان ورتشين يا حتى دي سودي رجلسات إذنكو وأتش على ستان ندلس وذاك وحيابها أكيمي كل كاهين كقرحين يا كنورين يا دلال كي افتين كقصين يا إنه كجمار منا وحيابها كيمي كل كا إن شاء الله تعالى also waxaan ku soo dari doonaa in iscaateeyta iyo madaragtay sidaan la dagaalamayno faadka iyo baruurta dhibaatooyin aad u badan inoogu haya ee dhalinyaradeena ee dumarkeena waaweyn waayelkeena wallahi ku haya in maxaa la yiraahdaa dhibaato aad iyo aad u badan oo muxuu haya xaq culays xaq caafimaad darro oo subag oo dhiikar oo macaan insha Allah ta'ala haddii Ilaahay ila qabto ila suurta galiyo barnaamijyadaasi waxa ay igu jirtaa in inaan idin soo galiyo bin raxmaan barnaamijkeena maanta halka ay inoogu eekanaya insha Allah ta'ala wa rootideena maanta saas ayay ahayd quruxda badan leh ee softiga ah ee jilicsan waxa jineena soo tijaabisan insha Allah commentigana noogu reetan faa'iidada waxaan idin ka tagay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.